magaalada Burco madaxa la isu gelinayo ee Habeen Yunis iyo Ciise Muuse waxa weeye dagaalka iyo diritaas laga dhex bilaabayo ay jirto haddii loo ognahay koonfurta Hargeysa oo iyada lafteedii hawl ka jira xogaha sirdoon ee aanu shakhsiyan aragayna ay sheegayaan faysaska kuwa ka dambeeya inay kaba sii xulisiiro Samaroon iyo xaqi kalena la isku wado haddii in miiska ay saaran tahay lixdii degme ee muranku ka taagnay ee gobolka Maroodi Jeex waqooyigiisa ku yaalay ee aan weligeedba laga coday jirin min ciyaar ninka la yidhaahdo Daahir Riyaane Axmed Siiraayo iyo Muuse Bihi midnaba lagama codayn haddaa lasoo wadayda weligeed gobolka Maroodi Jeex baa lagu soo daray doorashooyinka dambe weliba tan madaxtooyada waxaan dawrada ku sheegaan rada meela ku qabanaya ma maqaan in ay ka dhacdaa laga wadaa halkaana waxaa la doonayaa in madaxa iskula galaan meeshii Sacad Muuse iyo meeshii Samro halkaasaa laga bilaabayo hawsha waxaasoo dhan inagoo arkayno waa waxaynu isweydiinayna haddii nidaamkan uu raacan eedigii cabka ah ee aan ilaahay iyo rasuulkoona aqoon ee ummaddii reer Somalilan meel laba aan uga tegin ee aan badbaado meel u qabta aanay jirin dhaqaale ahaan siyaasad ahaan deegaan ahaan degel ahaan iskama raaciyo hadduu inoo sii joogo sawir cankiya ayuunu filanayno mustaqbalka wa su-aasha u baahan in ummadda reer Soomaalila kuwa dilka ku socdo iyo kuwa haddeenu ku bilaabno iyo kuwa uu ku soo socdo iyo kuwa waxa weeye dhimasha sugayaasha yiri sugayaasha yiri doon ayuu isweydiino bal in halkee ayay ku dambaynaysaa arrinta wiishanka yiri doonna barnaamijkeedii kuga jooga waxa doonaya inay yiri dib istaago marka ujeedooyinkan iyo hagardaamooyinkan iyo nidaamkan liita ee waxa weeye ina biixi uu horkacayo yaan horanaydi ku sheegeen horanaydi ku ishaaray inay waddanku monopoli ugu xiran yahay hadda eega ugu xiran yahay saddexdii nin ee horanaydi ku sheegay waa Saleemaan oon ilaahay aqoon waa Maxamed Kaahi oo ka sii daran waa Muuse Bihi oo waxa weeye rabbi rasuulkoona maaqul karna ma gasho karna kama ba saddexdaa nin dhowr xidhiyo dalkana hogay casharana u diro waxaynu ogeyn isagoo hanhantaynaya oo kicinaya oo carinaya ka cabdiraxmaan tuul ee cabdiraxmaan ixil la yidhaahdiyo beeshiisa baa wuxuu yihi shan sanan qaata shan sanan meesha iska fadhiya iyo wanaa anaan qaatay isku dhufta shaqada iyadoo laga wada hadal oo aan laga wada fadhiisan oo aan waxba layska weydiin oo sidii sunnada siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland ahayd aan geed iyo gogol midnaba la isugu iman baa wuxuu maxaa samayn kartaana markaasu laba sano Muuse Bihi jira sidii nin dee gabar talaaqayo idinku markii ka soo koodo gabadha uu dumarka kareeyeysta ucrana waa ku furan oo dagata mid baad furanto labaad furanto saddex iyo bar baad furanto sagaal baad furanto buu iskiraadaa soo dabeetna waxa weeye aayir baa waxa uu yiri ninka la yidhaahda Muuse Bihi waxaan u kordhiyay laba sano cidda kama hadlka carisiyo oo la cariyo ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshiisa la doonayo in shuruudda lagu daaro baa waxa la yidhi wixii dee tunka lagu sitay meydkii dee waxa weeye aan magaca lahayn ee tunka lagu sitay oo rada lagu sheegay baa waxa la yidhi xeer baa loo samaynayaa arrintaasi ha loo istaago dabeetana garacsabtadii iyo guddi alla yaqaana iyo dadkii dadkana waxa weeye hantidoodu ay taallay ee ummaddanu adeegiyey ayaa isxilqaabay waxay yidhaahdeen waxaanu xal u haynaa muranka siyaasadeed ee jira in hee sidaa lagu dhameeyo xeer baa lasoo qoro waqti badan in kale baarlamaanka lig waatii guurtida la keenay Saleemaan sidii aa caadada ahayd intuu sidaa u eegay waa wuxuu yihi boqoladii garxis baa xeerna loo sameeyay iyo ciro aroob ku dhigi buri qaada qaada xashiish ku dira waxay ahayd ku dhawaaqid dagaal iyo isku dir iyo bilow dhiig al iyo dhagar meel ay ku dhammaan doonto aan la aqoon oo Saleemaan ka tiriyey oo Muuse ka tiriyey oo Maxamed Kaahi ka tiriyey oo mar kale ahayd in la afuufay haddii alla idmaayo siligii colaadda la afuufay
وهوي لا تلوجر عني عبد الرحمن يخلي هذه بيش متلقاضي باسي أحمد نوا وحشو الدراء أطلني ولا أنا وأنا الله كعبس لهاي وأنا حيقاني حير هاي وأنا حساب نوجر نقل كرجل نبدا مدنا ميلا ما يكسو قلي ما إنت الله قاضي أدوا وحي رج يجد الله يقاني هاي سوق أمين يقول لك السوق ما إنت الله سوق هذا كرتونك يها وحوي يا مويسي هذا اللي يراد إنت اللي بسوق دي أرجع له قطور كسو قلي وحي بوجي قدي يدي نقل كها يقرأ نقل كها وحوي هير بيكت دلها ومضى غير سوال لان اللي تكوها ام انت ايجي او سيجار اسكو حلقاوي او دينا عني دينا عم بوتكي فانت اوي مدو لوير وما يحتوي ذا اللوغو يارا وما كنت اللوغو دوبيا هيد الله سلايبا كي حتى في النظر بني قوي مصيرا واحد يا سلايبا نواري كتر سلايبانا وايد كتر ريو حتى قدومي يدينا حالي بدتا حتى ما يحتوي ذا اللقلي يلا قصور نقضي يلا قلي يلا قصور نقضي يلا قلي سلايبا يروح وحوي احمد المهي ندور دعري يميك اللي ينادي يحس هو ايد المهي ما كيو الله ياشر اللي قدر تقولين السلام كنا واقف دجال بين عند ما تم خاطفيا أي كنت مقاتل ممكن سياسيين تها هاي المركة هي كدوني أما إني كعبد الرحمن هي اللي رادين نبض في الصدر أي بيك هاي قلين تعلاط يطبق وما تهير سوما لنا ودي تقولي إيه كه أي كم إذا بيا هاي دوني تدلك أي كم إذا بيا هاي الشرقول كي نجار إسنائي أساسنيش كي تلكني وما تقول قط لك